السلام الله عليكم ورحمته وبركاته هل كنيه ودنيا تواني فات كلا سعطان ورقي وقدم بيي عالم كي سومالي دا انتبا وحان هل كنيه دين كسو قد بينينا حالا دي وقدم بيي ودن كي ثوبيا وحانا نسوق عضانينا بنام بحيوه ووينو كدع دونا قار كميده ديغان دا ودن كي ثوبيا مالين تبري عاصمة دادي سببا يا ورئيسا وحالا غسور جيدا تي بيالف لغونا تاغير يا حوغ ميلتاريغا ودن كي ثوبيا لفوليو inay guluf culadeed qaadaan kaasi oo lagu hortagayo xogaga TPLF ee dagaalada xooganka wada deganada Anfarta iyo Amxarada ilaa iyo haddana wax u kula lalaayahay waxa kale oo kamid noqon doona dadaalada diblomaasiyadeed ee wadamada caalamka ay wadaan iyo dawladda federaalka Ethiopia oo wali ku adkaysanaysa inayna dhinacyadan suurtagal ahayn inay soo fariistaan waxa kale oo aan halkan idin ku soo gudbin doona xogaga TPLF oo culayskii dawladda Abi Ahmed lagu hayay oo dhankooda u wareegay maadaama iyagu magaalooyin kala duwan weerarro ku qaadeen qabsadeen taasna ay ka soo horjeedaan wadamada caalamku waxa kale oo aan halkan idin ku soo gudbinayna xooga oromada oo iyaguna dagaalo ka wada qaar ka mid ah wadooyinka xareeriyey deegaanka Amxarada iyo Ethiopia inteeda kale to baabuur ay gubeen iyo dad shacab ah ay laayeen ayaa halkaasii lagu soo bandhigaya kuwaas iyo kuwa kale ayaa halkan daqiiqadaha soo socda ku daawan doontaan si share gareya muqaalkan channelkana subscribe noo saar oo like gareya dhiirigelin ayay noo tahay wixii aragti aan barta hoose committee-ga ayaa noogu reebi kartaan aan ku bilowne waxa wadanka Ethiopia wali ka sii socda dagaal xoogan oo u dhaxeeya dhinacyada Huwanta ee Amxaradu ay horkacayso iyo waliba ciidamada TDF la baxay ama ba xoogaga difaaca Tigrayga la baxay ee ka soo horjeeda dawladda federaalka iyo maamulka Abi Ahmed dagaalka ugu badan hadda ay ku wada jiraan deegaanka Amxarada deegaanka ka tirsan deegaanka Amxarada ayay si weyn loogu dagaalamay iyada oo dagaaladii halkaasii ka dhacayna wali ay warar ku sheegayaan in xoogaga TPLF ay wali ku awoodroon yihiin in badan oo kamid ah dhinacyadaasi guulaayay mar walba kala sheegtaan laakiin ilaa iyo hadda wararka ay qorayaan warbaahinta madaxa banaan ayaa waxaa laga helayaa in gacanta sare ay la yimid kale yihiin xogaga TPLF waxa ay sheegeen xogaga TPLF inay dagaalkan sii wadi doonaan inta ay meesha ka saarayaan maamulka ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abi Ahmed Ali deegaanadoodan ay ka xoreysanayaan taas iyadoo ka duuleysa dawladda federaalka ayaa sheegtay inay talaabooyin waaweyn oo la xiriira ka hortagida xogaga TPLF inay qaadi doonaan waana mid ay hadda ku taltaal jiraan ayna sheegayaan in ay qaadayaan talaabooyinkaasi iyaga xogaga TPLF ayaa dhankooda sheegay in ay iska celin karaan oo aysan wax dana kala hayn waxayna sheegeen in waxa ay hayaan ay soo daayaan xogaga dawladda federaalka iyo maamulka ra'iisul wasaaraha Abi Ahmed waa sida iyagu hadalka u dhigayaan waxa kale oo iyaguna dagaal dheeraad ku baaqay xogaga Amxarada oo sheegay inay halkaasi ka sameyn doonaan kii u dambeeyay ee ay ku xoreyn lahaayeen deegaanadooda aynana wadanka kaga difaaci lahaayeen sida ay hadalka u dhigeen dhibaatada xogaga TPLF laakiin afayeenka Tigrayga amaba xogaga TPLF Gata Jawrida oo ka hadlay arrimahan ayaa sheegay inay ku soo dhaweynayaan gacmo furan cid kasta oo dagaal kala hortimaad ilaa iyo haddana aysan jirin cid wax ka faa'iidi doonta waxa lagu soo socdana ay yihiin iyaga oo horeyba uga soo xoreeyay deegaano badan maamulka ra'iisul wasaaraha Abi Ahmed iyo cid kasta oo taageeraysa waa sida uu isagu hadalka u dhigay laakiin waxa socda cadaadis badan oo beesha caalamka xogaga TPLF loo wareejiyay culayskii faraha badnaa ee muddooyinka u dambeeyayba lagu hayay Abi Ahmed kuwaasi oo ahaa in ra'iisul wasaaraha lagu eedeynayay inuu dagaal horinayo laakiin hadda iyaga ayaa lagu eedeynayaa kadib lalabile qabsashadii ay qabsadeen iyaga ayay eedu ku soo rugmatay waxayna arrimahaasi dhammaantood keenayaan in uu culaysku mar kaleeto dhinacaasi u wareego magaaladan oo ah mid taariikhi ah iyo magaalooyin kaleeto oo laga cabsi qabay inay xoogga TPLF la wareegaan ayay ku sheegtay waaxda arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanku inaysan sax ahayn in ay deegaanadooda deegaana ahayn qabsadaan xoogga TPLF waxaana loo sheegayaa inay ku noqdaan dhulkooda waxaa kaleeto arrimahan ka hadlay Samantha Power oo ah madaxa hay'adda USAID ee arrimaha gargaarka caalamiga ee waddanka Mareykanka oo iyaduna sheegtay in ay sax tahay amaba munaasab tahay kadib markii ay ka noqotay waddanka Ethiopia maalma ay ku sugnayd in dagaalka la joojiyo dhinacyaduna ay ka wada hadlaan xaaladda waddankooda ka tag waxa ay soo jeedisay in ay lagama maarmaan tahay
إن دادكا دانيرتا هاي غرغاركا وباهان سيداو لغسيها بادان غرغار بني آدم تينيما لو غارسيو لكن أرين تاسي إياداها وحاكا سوهر جيدا أوك أو أركاه إن أي تهيميد إيجا كلي عداد سلوغوسارية دولة دا فدرال كيثوبي وحاي شاكتاي باوا إنو سي سعودان دagaalo foolxun oo lagu dhibaateynayo dad aan waxba galabsanin laakiin waxay sidoo kale ta sheegtay in waxa ugu muhiimsan ee halka ay u arkaan ay tahay in dhinacyadu ay wada hadal isugu yimaadaan sidoo kale to dhinaca golaha wakiilada amaba aqalka kongreska wadanka mareykanka waaxda arrimaha dibadda ayaa iyaguna waxay sheegeen in hadii ay wadanka mareykanka yihiin ay kaliya taageerayaan إن دين عيادان أي وضا هذا لسوغو يمادان لنا جوجيو دقال كهال كاسي كاسود تدالة الدبلوماسية ديد أي وضان دين عيادة عالمكو أي أولي سي سعودة ودامدا ميدوغ أفريكا أي لوغو باقي إن أي كالين تودا قاتان يسيدو كالتو رقبالات كايقاد أو لو شاقي إن أي هين كوا أغو مضان إن أي كالين تودا كاقاتان ميدوغ يوروب إيو جمعية دا قرماها كدا حيسا أي يغونا dadaalada dad loo sheegay inay dhinacooda ka soo galaan laakiin waxa jirta hay'adda UNESCO ee qaramada midoobay dhinaca ilaalinta waxyaabaha qadiimiga ah ama aatharta qadiimiga ah oo qabilsan waxay dhankeeda sheegtay in loo baahan yahay in xogaga TPLF ay ilaaliyaan magaaladan ay qabsadeen ee Lalapile oo ah magaalo weyn oo qadiimi ah ila qarnigii 2019 iyo 2019 soo jirtay kaniisado waaweyn oo dhulka hoostiisa iyo buuro laga qoday oo aad loo qurxiyay oo qolada madhabta orthodoxiska oo wadanka Ethiopia ku badani ay adeegsadaan ama ba iska leeyihiin barakeystana meel badan oo caalamka oo diinta orthodoxiska dadka haysta ay ka yimaadaan halkaasi la yimid waxa kale oo ay tahay il dhaqaale oo halkaas loo wada yimaado si ay dadka dibadda ka yimaadaay u arkaan waxaan loo arkaa goob aad muhiim ah waxa kale oo xogaga TPLF ay qabsadeen sida wararku sheegayaan magaalooyin kale oo aad muhiim ugu ah soo socodka iyo isku xirka gargaarka bini'aadamtinimada ee deegaanada Tigrayga gaaraya isu socodka caasimada iyo deegaanada amxaarada isu socodka deegaanka Canfarta iyo wadanka intiisa kale wararka qaarna waxay ba sheegayaan inay isku day sameynayaan inay qabsadaan xuduudka Ethiopia ay la wadaagto waddanka Djibouti laakiin arintaas iyada ah dadka qaar arimaha siyaasadda indheendheeyay waxay sheegayaan inaysan marnaba suurtagal noqon doonin isku daygaas hadii ay sameeyaan ay tahay halkii ay ku hoogi lahaayeen oo ay dawladda Ethiopia kaga argoosan lahayd ama bay wax kaga qaban lahayd dadka qaar ba waxay u arkaan marka ay halka ka hadlayaan in xogaga TPLF iyo amxaaro inay islaayaan dawladda federaalka ay hadda raali ka tahay oo Abiy Ahmed in Abasiini la isku jabiyo oo qorshihiisu yahay si qabkooda loo jabiyo iyo waliba hankooda in xukunkiisa soo socodana ay u fududeyso waa sida ay dadka qaarkood arrimaha siyaasadda indheendheeyay sheegayaan laakiin hadii wax inta ka dheeri ah oo dagaalka iyaga ka dhaxeeya isku dayaan ayaa waxay noqon doontaa baa la leeyahay mid ay ku jabaan kuna guul dareystaan dagaalka ay muddo ku soo jireen ciriga dhulla militaryga Ethiopia ay ka sameyn doonaan ugu dambeyntiina waxa maalinta bari la filayaa إن دي بدبحية دا واوين هي ودن كا إثوبيا كاسي سعوداي أي سي سعودان كواسي ولغو تاغير يو عيدا مدى ميلاتريغا مغالا دا دي سبب عاسمة دا ودن كا إثوبيا يي مغالو ينكالي يالا فيلا ياه إنا يكاد دي عدونان دي بدبحية واوين ولغو تاغير يو عيدا مدى ميلاتريغا لغانا سوور جيدو دا غالا دا حوغا تي بي ألف سيدو كالتانا واحا سعودا دا قالا ورورنتي ديك شوبستا عيدا مدى ميلاتريغا ee wadanka Ethiopia taasi oo dhirigelin looga dhigayo iyo waliba ciidamada tababarada lagu xareynayo iyo kuwa ka soo baxaya iyaguna waa ay sii badanayaan xogaga horumada ayaa dhankooda waxa ay dagaalo iyo waliba jidgalo ka sameeyeen maalmihii la soo dhaafay wadada ay isku xiriirisa deegaanka amxaarada iyo Ethiopia inteeda kale to waxayna sameeyeen meelo kala duwan oo wadooyina oo deegaankoodu xadad kale leh deegaanka amxaarada ayay ka sameeyeen isku dayo ay dadka ku dhibaateenayaan baabuur wadooyinka waaweyn lagu gubay dad ay qafaasheen oo haystaan iyo waxyaabo kale oo ayaa la soo bandhigay arintaasna waxa loo arkaa culays kale oo xaaladda Ethiopia xilligan xasaradaha ka taagan ku soo kordhay laakiin dawladda federaalka wali waxay ku adkaysanaysa inayna soo jeedsan haday soo jeedsato waxa soo dhanay hal maalin kaga gudbi doonto looba joogo hanjabaada Abiy Ahmed iyo xukuumadiisa iyo waliba tan maanta
ay islaafsan ayaan ah no soo weerara waa arki doontaan iyo waan idin weerareynaada ay dhinacyadu isweydaarsanayaan tan iyo kulanti dambe waa baahda dunida in la nabadgeliyo.